سيدا لابا ولا لا إن نغن وادفين سيدا لايلا إيو أويس إن نغن لما خنا أن لقص غوغا ملدو هردة باس لحدث الساحبين با ليلا لوليغو هي ساس وهي سيا آريال وهي سيا ما هسيد عادي سيد عادي يا مركاوي سيا وحنا قلنا سيد الله ما لا لا إن نغنو هاليبين ونغنا يا استير إن شو ماي حرفها سوين حرفها ذو بحث سيد الله ما لا لا إن نغنو هاليبين سيد الله لا يو قوي نقول الله ما خنا عن الله خشقة وجا ما لدور ده بس لحد الساعة بين با ليلا لولي وصا وحويا وحنا نقول الساعة عشرة راس إنتون إن شونكي سيدا أو كنا قلنا عد كاغا أما دريق أو كنا قلنا ساس وايد دات واي أو أن أقونين تالنت مهايان كو عد كان أو شيء جي سيدا دبهر كان لغو قصحي عد كا دات كان هيسها أن هيساي عد كاغا فر اكسامبل جيتار كوا لحرف عد كاغا هدوسن كجين حريق أكيه سيسا دو كرفولن عد كاغا that means you are out of tune you're not in tune dad kaani marka waxay ku badan yihiin codkooda ma noqon karo in tune maaha codkooda marka saas aawadeed aan u leeyahay dadkan aan codkoodi controli karin marka music instrument hadaan aqoon ma controli karto codkaaga dadkan waxa ka fahmayso sheekadaas music loo soo galaa dadkan hadda music asaga oo mahal ma dareemayaan dadku waa ku qasban yihiin marka inuu baahalkaan adigu maxaa la tune auto tune ka isticmaalayaan auto tune ka wuxuu yahay wuxuu ka dhigaa in tune ka dhigaa aniga ma u baahni waxaan ugu baahnaa auto tune wuxuu yahay qotosaaya for example waxaan heesaya I'm gonna be your man harfkaas wuxuu yahay asaga kan hadda aan kugu heesay ku siinaya asoo wax la kor saaray laakiin aniga markaan saan u heeso ma u baahnikiisi because codkayga in tune way baalka tune kan ku sheegay jawaabtiisa waxay noqotay dadka aan codkooda NF muxuu ahaa in tune ahayn Allah isticmaala saas weeyaan Robert Amelie Robert Amelie wiiraha codkii codkooda ma dhex gali karo in xarfaha bakay ma yaqaan music instrument practical ma yaqaan theoretical ma yaqaan marka ku qasbiin waxay ku heesaan ayaga memory ku heesaan dirin di wala la yalo la la dirin di handu waxa ku heesaan way heesa music intro de gere heesa music de gere ahol mala music ma yaqaanan ma yaqaan music marka intro ga dheer ismaysa intro sun hees ku soo galin melodiya dheer aa socota melodiya soo waxa marka that means ma yaqaan music wax la yaab loo waxa dadkaas ku sheegana inay fanaaniin yihiin tv yadan dadkaas ka heesaan That's why an ugu riyooday in aan bedelo muusiga Soomaaliga kan Soomaaliyan ahay Soomaaliyan ku abtirsada af Soomaaliyan ku heysa afkayga hooyo marka aad ku heesaysid waa inaan in tune ugu heystaa oo aanayn heesaha noqonin kan oo waqti xaalirkan hadda aan arkeyno dad waayo modern technology ku soo aaday modern technology ga wuxuu yahay computer kan waa qalab casri ah CD aan galiya organ kan ku rakiba dirin dirin din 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 aan sameynaya waa ku duub sidii digaag meel lacagteen isii lacagasi sabab baxday dhar soo gadatay telefishinada Soomaalida tagtay asoo duubtay fanaan mihi baan way waxas no fanaan mihi okay dariiqa fanaan kamaa soo maray anigu music based on anigu heysa then even now was search sisters you celebrate come be in my mind well heysa mashan
talent aan lahow has ma yana iska soo bixisad ma hawdoonayay diridin anigo diridin ma hasas please wadum qana ya markaan hay Soomaaliyaan dhageysto please be in tune music school music college music university aniga la ku sidiga nahna album soo gudda sidiga heblo ma joogta orga gama gali kartaa gali ha ma hasas af Soomaaliga sidii loogu heysi lahaa ah wuxuu noqday bas iwo ku dar ban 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 ma aha afkaran wada Soomaaliyaan aanu Soomaaliyaan ku aftirsanaan Kenya kuma aftirsanin Yemen kuma aftirsan ee Soomaaliyaan ku aftirsanaan Afrika ku heysaa ana I am Yasin way Hussein samarkaad u heysaa sheeganaysid tamiso nawqaliba igangalayna sidii duul madoo money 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 you need talent aw bahantay please ha fiirin lacagta adigu ahelisid anoo arosa keesisa iyo meela keesisa lacag aan soo siihaya muusig ma barnaa singa markii lacag aan bartay iskool ma taqaan isko arosa ka soo heystay aroska sidiga qatar waa hebelay oo waa heystay injinim ku heysay kuwa aroska joogaa muusig ma biqaalam sida aan shay kuwan telefishinada sawiriyasha oo telefishinada Soomaalida ka hadla muusig iskool lama dhiganin mana yaqaanaan ninka ay ka wareysanayaan they don't know inuu in tune yahay oo out of tune yahay ma yaqaanaan ninkii oo marka telefishinka tagay oo fanaanka sheeganayay waa laga wareystay telefishinka oo waa laga wareystay caawa hibla laga wareystay qatar aanahay no no Yasin Cali Qasim ma joogay inta uu ku arkayo wariyaha uu ku wareystay anigu inuu yimaado hadal miigu dhigo because muusig ma yaqaanaba aroosa tagaysiin arooska kasoo heysa meela kasoo heysa lacag lagu soo siinaya taas waxay noqonaysaa inaad ajis noqotid iskoolna ma dhiganaysid of course talent ma bahaayn marka hore adoon talent aan wali iskoolna dhigto xogaa soo dhawaad waa dhici kartaa lacag kasoo qaato arooska meela kasoo heysa kasoo gashay na iskool bartid ma barin kartid iskool bakay lacag haystaa wixii iskoolka loo dhigay waa haystaa baad no no anigu shilin kuma haystaa miisi shilin kama leeyahay London waxaan dhigan shay inta wasan aan dhigana habeenna subax kun sharta baan kama dhigin show baan markay dadka anigu aan dhihi lahaa ilaahay sakaalay in tune ma aaraf tune way waxa show shan iyo toban kan sano habeenna kama heysin London mar waa dhacdaa saaxiibada inay aroos iga macsuuman yasiin oo please khaasatan Herman Abolio ama Hershibis ama Her Yarshid ama Her Karan ama Her Wudigley ama Her Hamalweyn ama Her Shingani macsuuman yasiin oo kaal waa ku naqaan fanaankeen horo please no hes